munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood Saciid Cabdishalo iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Khadar Faarax ayaa ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka, odayaal waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii meesha ka hadlay ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaan rajayn doonaa haddaan nahay golaha deegaanka inaan la shaqayn doono xogayaha cusubna isbarbar taagi doono, iyadoo duqu lagu hogaamiye yahay duqa degmadu. Xogayaha cusub waxaan leenahay soo dhowow, balse waxaad ogataa xogayaha cusubo in hawli kuu taallo, weliba hawl adag kuu taallo. Dowladaha hoose habeenkiina waa la shaqeeyaa, maalintiina waa la shaqeeyaa, waa sharci. Xogayihii hore intii raggii hore yiliba ammaan ugu filan oo muddadii sanad iyo barka ahayd ama sanad iyo afarta bilood ahayd, waxaa la qiray inuu si odaynimo leh u soo shaqeeyay. Waxaan leeyahay xogay ood ku mahadsantaa xogayaha cusubna. Waxaan leeyahay xogay soo dhowow, xilka ku soo dhowow, shaqaa ku taala, shaqada bulshada, shacabka, dowladda intuu waxay kaa sugaysaa shaqo hufan oo daacada. Xogayihii hore ee degmada Laascaanood Saciid Cabdishalo ayaa xilkii ku wareejiyay xogayaha cusub, isagoona kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo magaalada Laascaanood. Sidoo kale xogayaha cusub ayaa isla ka mahad celiyay xilkaasi loo magacaabay. Waxaan xilka ku wareejinayaa Sadiiq Khadar, oo aan Ilaahay uga rajaynayo inuu u fududeeyo qalabkii iyo hantidii iyo mas-uuliyaddii aan degmadan iyo dadkan u hayay. Waxaan ku wareejinayaa xogayaha cusub. Maanta suukan keenay madashatan xafladan xilwareejinta aniga iyo xogayihii hore ee dowladda hoose, inagoo caafimaad iyo amniba qabna, runtiina waan uga mahad celinayaa xogayihii hore ee dowladda hoose sida sharafta iyo ciisiga leh ee maanta uu igu wareejiyey hantidii iyo shaqadii iyo xilkii uu hayay dowladda hoose. Waana ka gudoomay maayirka degmada Laascaanood iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waad soo shaqaysay waqti, baad soo shaqaysay, xilkuna waa meerto. Raggii golaha deegaanka halka ka hadlayna waxay ammaan bay kuu soo jeediyeen. Aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada, Ilaahayna wax karoona kugu bedelan. Xogayaha cusub aad baan kugu soo dhoweynaynaa, waxaan kugula dardaarmaynaa inaad cadaalad fasho iyo inaad daacadnimo iyo xilkasnimo muujiso ayaa shaqada ugu muhiimsan. Maanta waa tahay taariikhdu 5-6 2018-ka. Waxaan xilka u kala wareejinaynaa xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Waa maalin taariikhi ah, kolley dimuqraadiyadda xilka waa la isku wareejiyaa. Haddii hadal iyo wax meelaha lagu shubiyay, dee maantaba xafladdu waad aragtaan. Xogayihii hore ee degmada Laascaanood saaxiibkeena Saciid Cabdi Maxamuud. Murida Cali, Star TV, Laascaanood.